dibadbax ballaaran oo laga dalbanayo in sharciga la horkeeno dadkii ka dambeeyay dhaqaatiirtii lagu laayay duuleedka magaalada Muqdisho ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho Ibrahim Sheikh Hussein Sheekeeya ayaa warkaas ka soo diray Muqdisho xilli la sugootinayo dhaqaatiirta Siriyaanka ee ka badbaaday falkii foosha xuma ee maalmo ka hor lagu dilay dhaqaatiirta isugu jirta Siriyaanka iyo Soomaalida ayaa maanta waxa Muqdisho ka dhacday dibadbax lagu muujinayo sida Soomaalida ay ugu xun yihiin arrikaasi kaasoo ay dhigeen ardad wax ka barata jaamacadaha dalka waxana ay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay in dalka lagu dilo dad u yimid inay caawiyaan dadkan dhibaatada la daalaa dhacaya jinno tirayada iyo xumaayo xanuunkan ugu haa dhibaatadii ku dhacday dhaqaatiirti walaalaynaha ee ajnabiga ahaa ee wadankeena yimid ee martida noo ahaa dhibkii gaaray in anaga raali ka aheen oo aan wax anaga ku faraxsanahayn anagu ku hadleena dhamaan ardayda medical student meel walba ay joogaan khaasatan kuwa ku nool magaalada Muqdisho aan u soo kala harin waxa halkan ka cadeynaya in aad uga xunnahay waxa raali ka aheyn ay is aheyn Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Fiqi gudoomiyaha guud isbitaalkii ay ka howlgalayeen dhaqaatiirti la dilay iyo kuwa haatan baxayaba ayaa isagu dhankiisa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay gacan ka geystaan soo qabashada raggii ka dambeeyay falkii dhacay arrinta dhacday inaan aad iyo aad uga xunahay anoo ku hadlaya qofka jaamacadaha Soomaaliyeed dhaqaatiirta iyo dad weynaha Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan mar labaad waxaan ku celinayaa in ma taqaanaa hal meel looga soo jeesto oo aan ma taqaanaa loon jixin jixin dadka dimbiliyaasha xaqiiqa waxaa ah dad badan inay og yihiin inay ma taqaanaa ku qarinayaan qabiil iyo qurun iyo mataan rajufa waaye ma suurtoodo intaas oo nin oo hubaysan oo waxaysan inaan aan loogeyn wax macquula maahan waa wax jira insha allah waxaan rajaynayaa in la soo qaban doono cadaaladana la soo horgeyn doono dhinaca kale waxa ololaha nadaafadeed ay ka soconayaan deegaano iyo degmooyin ka mid ah magaalada Muqdisho taasoo ay ugu horeyso degmada Warta Nabada gudoomiyaha degmadaasi Deeq Cabdul Qadir Axmed oo la hadashay Somali Channel ayaa waxa ay sheegtay inay wadaan la dagaalanka waxyaabaha nadaafad darida dhalin kara iyadoo dadka degan degmadaasi ugu baaqday inaanay wax qashina ku soo daadin wadooyinka iyo laamiyada degmadaasi waxaan wadnaa kaambeyn la dhahayo ololaha nadaafadeed iyo nalaynta wadooyinka waa wadnaa laakiin maanta waxaan culays ka saarnay wadooyinka qashinka la dhigayo iyo guryaha aan jibinay iyo meelaha dadka ay caadeysteen inay wax ku soo shubaan waxaan rabaa inaan u sheego dadka ganacsatada ee laamiga ku ganacsanaya cid ay canshuur siiyaan malaha ka joojiyaan laamiga qashinka cidda lagu arko sharciga waafajinayna waana ganaaxayna hadduu ilaahay ka raalli noqdo waxaan rabaa dadka shacabka nadaafadda iimaanka barkiisa waa inay amniga ka qayb qaataan nalaynta ka qayb qaataan wadooyinkan awl meelahan aan hadda joogno ee xamar jadiid ee meesha biyo degan ee dadka lagu dili jiray waan lagu baarin jiray waxa ku yaala geed yahuudi iyo tiitiino iyo guriyo sharci darra intiba waa jajabina maanta qashinkii intaas laga sameeyay aan gureyna marka waxaan rabaa dadka inay dib qashinka ugu soo celin in la haama laga helaa waa in guryahooda inta godad ka qotaan ee hortooda ku aastaan waa Ibrahim Sheikh Hussein Sheikh Ahmed Sheekeeya Somali Channel Muqdisho